Nin qabri ag fadhiya oo ooyaya ayaa wuxuu lahaa, maxaad u dhimatay? Noloshaydu aad bay u wacnayd intii aadan dhiman. Aroor kasta waxaan hurdada ka toosi jiray aniga oo faraxsan. Waan nimicaysnaa ilaa aad dhimatay. Markaas bay dunida oo dhani mugdi ii noqotay. Maalin alla keeno, cadaab baan ku noolahay. Mararka qaarna waxaan ka shalayaa, maxaan booskaaga anigu u dhiman waayay? Maxaad iiga tagtay? Maxaad u dhimatay? Ninkii oo qabrigii dushiisa sidaa ugu ooyaya ayaa laba wiil oo uu dhalay soo dul istaageen. Waxay weydiiyeen, Aabe, qabrigan yaa ku jira? Wuxuu ugu jawaabay, ninkii iga horreeyay ee hooyadiin qabi jiray. Sheekada labaad, gabar baa u dacwootay aabaheed iyadoo ka sheeganaysa wiilasha xaafadda oo ugu yeera doolshe. Aabaheed baa inta uu wiilashii oo meel gidaara fadhiyo u tagay ku yidhi, xaaskayga iga furanta, kiinii dambe ee inanteeda doolsho ku yiraahda haddii aan qoorta ka jari waayo. Maalintii dambe gabadhii iyo aabaheed oo waddada maraya, wiilashii xaafadduna ay gidaarka waddada agteeda fadhiyaan. Mid baa yidhi biyo, mid labaad baa yidhi bur, mid saddexaad baa yidhi ukun, mid afaraad baa yidhi sonkor. Odaygii isaga oo dhoola caddaynaya inta uu istaagay oo xaggooda soo eegay kulahaa, kiinii rag ah bal waa kaasaaye ha isku qaso, waaba la isbaran doonaaye. Sheekada saddexaad, islaan waayeela oo xanuunsan buu wiilkeedu dhakhtar geeyay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, hooyadaa cudur dhakhtar u baahan ma qabto, laakiin haddii loo guuriyo way caafimaadaysaa. Wiilkii oday buu hooyadii u guuriyey, hase yeeshee sanad kadib odaygii waa dhintay. Muddo kadib islaantii mar kale ayay xanuunsatay. Wiilkii ayaana damcay inuu dhakhtar geeyo. Islaantii inta soo booday kulahaa, maandhow maxaad qarash isu gelinaysaa? Warqaddii uu dhakhtarkii hore ii qoray soo weli ma haysid? Sheekooyinkan waxaan ka soo xiganay Al-Ustaad Sabriye Muuse. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaad sheekooyinka ka bogateen inala wadaag midda adiga sida khaaska kuu soo jiidatay. Sidoo kale, la wadaag asxaabta kale si ay iyagana uga bogtaan oo muuqaalka inoo sheer gareeya.